السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كنا وحكوا سابسين يهوا جرامة تيست من سؤال إن جوز الكوركت أنسا أوكي سؤال شكوى دو حيروني سا إن سيداتن Yes it dash my notebook ما إبا مسوى بي أوكي جواب توا is yes it is my notebook. سؤال شلابات وحيروني سا سيدا صوصعتا They are dash United States. Ma eba misa wabi. Waxay noqonaysaa su'aasha jawaabteeda waa B oo ah from they are from United States. Okay? Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa sida tan. What you say? Ma didba misa wa have? Hadaa laga rabaa. Isku day wanaagsan. جواب توا A أو أه did what did you say سؤال شا أفراد وحيرونيسا سيدا سوا سعطا she usually arrive late ما إبا ما سوا بي جواب توا حين نقونيسا A أو أه doesn't she doesn't usually arrive late سؤال شا إن أفراد وحيرونيسا سوري سؤال شنات Asha is dash nice girl ma eba misawa b Asha is dash hada laga raba marka jawaabtu waxay noqonaysa a oo ah Asha is a nice girl okay and su'aasha lixaad waxay runaysa sida tan an extra ben marka waa su'aal ma eba misawa b waxaan qoraysaa b oo ah have you got an extra band su'aasha todobaad waxaan qoraysaa sida tan we are from dash germany b germany ama masawa b labadaba waa germany laakiin waxbay ku kala duwan yihiin waxaan qoraysaa a oo ah germany sababtoo ah g da waa capital marka maadaama Germany ay taa magaalo G capital laga dhigay su'aasha kale ee xigta isdiidada waxaan qoraysaa sida tan they at home ma eba mise wa b didn't me mise wa aren't jawaabtu waxaan qoraysaa b oo ah aren't they aren't at home su'aasha sagaalad waxaan qoraysaa tan what's name ma eba mise wa b jawaabtu waxay noqonaysaa a oo ah what's your name okay su'aasha tobanaad ee xigta waxay noqonaysaa sida tan he goes to work on bus and by bus ma eba mise wa b okay jawaabtu waxay noqonaysaa b oo ah by bus He goes to work by bus. Su'aasha ka weydiinaad waxaan qoraysaa tan why dash crying? Do you mean masawa are you? A mean masawa B? Okay, jawaabtu waxaan qoraysaa waa B oo ah why are you crying? Su'aasha kale ee xigta sorry, waxaan qoraysaa sida tan milk do we need ma eba ma sawa b how much ma sawa how money hada laga raba jawaabtu waxa noqonaysa a oo ah how much milk do we need su'aasha sida xubnaat waxa noqonaysa sida tan we don't have much time ma sawa a lot ma sawa b hada laga raba okay su'aashu u dambaysa way su'aashu u dambaysa een waxa noqonaysa marka jawaabteeda waa a oo ah much we don't have much time assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh